مناسبة لغو حسين ما انت لن يرد الدون كايا وحا لغو قبتي مغالاد مقدشو سيدو كسو ورام ايو هاشي مادن محمد و صومالي كيبو لغو سو ورام مقدشو مناسبات بلاران او لغو ماموس اي مالين تدلين يرد ادون كاسل مركان او اي كسو قيب غلين رئيس الوزارة حكومة دا صوماليا مامول كو قبل كبنادير قار كمده دلين يرد صوماليا دي مرت الشرف كلا اي لغو قبتي مغالادة المقدشو لابي توانك اغوستو اللو استي مالين تدلين يرد ادون كا اي وزارة دلين يرد ايو عيارة حكومة دا صوماليا مال مهندن باود دي برنامج شكل دوان اسلام مركان اللوغو دبال دقي يحوس حوسك مالين تدلن يرادة دونك وزيرك وزارة دلن يرادة ايو عيارها اي حكومة دا سوماليا مروا قديجة محمد ديري ايا كور بحيسي حالة دا ايكو سوغيه دلن يرادة سوماليا دا يدونا اي شيكتا ان وزارة دلن يرادة مروا با ايكو هولان تها اي سيدي لوغو هرمارين لها دلن تا سوماليا دا انتا تاريخ دا وحان حسن ان الله يتبانك اوغوس لابدو كن يتبانك وحان oo aad lagu hoggaaminayseen adiga iyo madaxweynaha jamhuuriyadda in loo xuso si ka bedelan sidii hore ma aheen munaasabad taariikhiya oo loo fikiray in xuskeeda la maamuuso ee waxay tusaale ka ahayd 13 dhalinyaro ee dalka soo maray in ay qaranimada maanta aan haysano ay hormuud u ahaayeen dhalinyaro mujtamaceena maanta oo 77% ilaa 75% ay dhalinyaro yihiin على سؤال كوين أي صار نيد وحي إيه دلني يرى ذا سمانتا دلني يرى ذا نويتا أقل يرايين دلني يرى ذا سمانتا دلني يرى ذا نويتا فرصة يرايين دلني يرى ذا سمانتا دلني يرى ذا نويتا قرش يرايين الحمد لله ما أنت حكومة دا جمهورية دا فدرة الصومالية دو جانك أو هيسو يدولة مدحون محمد عبد الله فرماجو وحي هايستان دلني يرى ku fikiraysa heerkii 13-ka ee ku fikir lahayd idinkaana hormuud u ah anashada iyo kasbashada ay kasbadeen sida ay hadda hortiina ka sheegayeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya mudane xasan cali khayre oo goobta ka hadlay ayaa ugu horreyntii dhalinyarada soomaaliyeed ugu hambalyay 12-ka agoosto maalinta loo astay dhalinyarada adduunka sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa ballan qaaday in ay shaqaalaysiin doonaan 1000 qof oo ka mid ah dhalinyarada soomaaliyeed islamarkaana uu sheegay in ay uga hortagayaan dhibaatada tahriibka iyo shaqo la'aanta haysa dhalinta Soomaaliyeed si aan meel uga bilaawno waxaan caawa idinkugu bishaareynayaa inaan idin keeno hadiyadii ugu horeysay waxaan gudoomiyaha gobolka Banaadir ugu bishaareynayaa inuu berito warqad ka heli doono xafiiskayga taasoo lagu amri doono inuu shaqaalaysiiyo 1000 dhalinyaro ah oo degan magaalada Muqdisho waxaan gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ka codsanayaa in shaqadaas yar ee bilowga ah uu u guto sida ugu habboon ay u astaahilaan dhalinyaradu dhalinyaradana waxaan ka codsanayaa inay u gartaan taasi inay tahay bilow kaliya waxaa kaloon idin xasuusinayaa in magaalada Muqdisho aanay ahayn dalka Soomaaliyeed inaan sidaasoo kale yeeli doono dowlad goboleed walba haddii la yiraahdo waxaan rabaa marka xoogga dhalinyarada inaan ku soo gabagabeeyo laba arrin oo yaryar waa inaad ogaataan in wax la dumiyo inay dhib yar tahay in wax la dhisana ay dhib badan tahay in wax la dumiyo waa ay dhib yar tahay sababtoo ah ma kallifaysa in laysu dulqaato ma kallifaysa in laysu ixtiraamo ma kallifaysa in wax waqti badan lagu bixiyo ma kallifaysa in laga fikiro maxaa ka imaan doona ma kallifayso in laga fikiro mustaqbalka dalkan maxaan uga tagayaa ma kallifayso in laga fikiro dhaqanka sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed in wax la dumiyo way dhib yar tahay in wax la dhiso laakiin way dhib badan tahay maadaama xoogga ugu badan ee ummadda Soomaaliyeed idinku aad haysataan waxaan idinkula dardaarmayaa inaad xooggiina gelisaan inaad dalkiina dhistaan Haashim Aadan Maxamed Soomaali Cable TV magaalada Muqdisho